بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسنا خيارتن ملك استوى جوكتان كسور دواد برنامج كمها عصوب وهذا أنا كلا دوغا برتين برتين برنامج وحنكا حالي دورنا وركي وجودا بيد دريدا كبدا عقتا عالم كان يولي بحتة وحيابيه لقى قريان ايجي دورنا كرمدي إلا حالي إلا شالي لقى عيار يوروب وريال ذا ودن كاس انجريس كي يولي بحتة اسبين كوبا دالاري او حالای تول لغو کرا علف قاده یا کوگو لیستی وانیگی دونا ورکیو گودن بیتو تنام او کفتی یدن وان که حالی دونا کوایی کوا کل برامیج که مها عصوب و کمی دیهای لیورپول یا مرکاسی که حدا کبا دا عکت ایورتون دربی مارسی ساید کوایی کوا کل مها عصوب اید که گبوگن دونتان کلانتی وان اکسن غیارتین امیل کستو اجوگتان کسو دواده برنامیج که محا عصوبه دیاد نگو عصوب تا داواده فلان سبسکرایب نو سارسی شهر گره صحیب دینا لوداغا نمان تین بلایگ نگو دیرگیری اب دوگو مادسن تین سیدوگو حران تین بارتین دونی دا عیاره تیوب حدبا هبین که حلای توله لاشلای توله کلام حیصه بدن بالا عیاره کلان کیوگو هر ریا لگو فره پریمیر لیگ وحواکی آرسنال Champions League laakiin xusuusoodu wuxuu ahaa yaalkii isku dayay marka dagaal jireen koobka finaladoodu FA Cup finalkiisa marka koobka kale marka Premier League uu ka mid yahay kulamada ugu dambeeyay oo liba xitaa qaabka lagu kala guuleysanayo iyo joodiga markaasii lagu dagaalamayo waxyaabo badan oo siyaasi ah ayay marka iyagu joodi gelin jireen laakiin markan duruftadu tii hore maaha Arsenal ayaa 3 gool iyo gooliyadu ku dubatay Manchester United isla markaana shalay toban falanqeynay xalay toban markaa ka sameeyay wax badan kuma daahi doono Leicester iyo Liverpool kooxda kubadda cagta Aston Villa Everton bay ku kala tageen Tottenham xalay toban waa kuftay Everton ba markaa iyagu ay galeen naadiga Norwich City 3 gool baa lagu xaqiiqay Newcastle bay koor ku feen Liverpool arkay iyagu u fariisanay oo leh waxaan rabnaa inaan u adkeyno Man City ha kuwan waa hadii loo fariisto waa iska kufayaan ma soo noqon kara hal gol hadii laga dhaliyo maxaa hal gol laga dhalna dad shan dadka geenay ma tabar loo helaa intay qabteen kooxdi walaan 6-7 bay isii geen jireen shan gol bay ku xaqeen Jesus ba super hat-trick ka kacay 4 gol ba laga kacay Jesus ha waa markaas ay waas ka shaqaysay aanu go wali waxa la tola ajeeb ah ayaan samarkana kulamadii dhaawrta Premier League siyaas bay ahayn horyaal kala duwan ba laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Tariyaniga oo kale kulan xiisad badan ba jiray Inter 3 gool iyo gool bay ku xaqday naadiga kubadda cagta Roma tani waxay siinaysaa marka jadwalka kala horeynta Inter Milano 72 dhibcood bay ugu fariinayaan rasmi ahaan way u soo ceshanayaan farqi hal dhibc bay noqonaysaa shanta kulan ee hartay dhagaha la iska garaacaya ha horyaalkan waa final sida Premier League dhibic marka lagu kalaayo ayaa halkana dhibc lagu hayaa 72 halkana wadarkeysan caawbi ciyaaraysa la bulaa hadday soo badan sidii wuxuu imanaya haday guftana waan arki doonaa dhibca markaas ma barbarbi gal dumsiyada la garaaci doonaaba waan arki doonaa marka Inter Milan waa kaayo 3 gool iyo gool bay ku xanaaqay bay marka ku xaqeen iyagu Dumfries iyo Brozovic iyo Lautaro Martinez iyo local wakiisay Shinanoglu isaguna waa kaayo laba caawin buu isagu sameeyay ninka isagu iska wacdareenaya marka kulamada horyaalka wadankaasi Tirianiga adbi u farabadnaa in shalay to la ciyaaray Torino kale uu ciyaartay Verona uu ciyaartay laakiin kulankii kale horyaalka wadankaasi Jarmalka la wada sugo wuxuu ahaa Bayern Munich iyo liba xitaa Dortmund kulan cajiib ah 3 gool iyo gool ayaa lagu xaqay kuwan la iska garaacay markasta Emre Can Barigora dhaliyay Jamal Musiala iyo Lewandowski iyo liba Gnabry ayaa kala dhaliyay rasmiyan koobkoodii tobnaad bay sidaas iyagu ugu qaaday marka lagu Bavaria meesha koob ma yale iska daldalanaya iska daldashay ani wal baalif kiis u waaye maxaa laga qaadaya waxba laga ma qaadayo waxba laga ma qaadayo markaasiyo maxaa laga qaadi karaa hadda u jeedaan hadaba nadiga kubada cagta ee markaasi iyadu habeenkii xalay tole Real Betis iyo ku calaf qaadan nasiibkeedana ku heshay koobkii Copa del Rey Copa del Rey waa lagu kala tagay maxay yelay iyaga ku guuleystay Valencia bay ka gaayay marka ka qaadeen barbaro gool iyo gool baa lagu kala tagay laakiin 54 rigorooyin Yunis marka Musa ayaa iyagu ka lumiyay gool kulaadka ama marka si rigooradii gaayo waa dhaliyay Yunis Musa kaliya baa ka lumiyay kuwan waxba ma lumin ba Jose markaasi Joaquim Guardado ku darso marka Teo Merenda wada dhalinay kuwan Soler Urichich Gadesh
يونس محمود اللومي يقصي جاي يأكل طوره هبين كحالته للتاريخ بديجان كورن خواكي محنقان يلاعب كان يسقو كوب كيسقوه ريمت كقول استي كوب دلارير هيلس بديس بولقة سنة كلا بكون يشنتي صدح إلى بعدين سنة بكسو ورجعته ولري مركي وسقو لقى هذاي هذا بس ده لو تنجربوا عفوا مركاسي تطبيقية تمس سنة بكسو ورجعته هذا مركل يسقو أفر تنجربوا لقى هذايا نجا يسقو نادیگم بوسیگو مرگات چوگی هدنا واقعیو تاریخ دا بوسیگو سمت تدابیر تو انسان کدیم این نگانی سامر که وعده داده میت مرکه اسکوله گاری ریال بیتیس همین که حالت ول باری سینجرمان بربر رو گولیو گل به یکو گلن اسلام مرکانا وعی کو گول استن بی اس جی چمپیونیس هریال کودا ودن کاسی لیگا فرانسیسکا میشی لیگون کی نسکه قاعات میرین لنس به حالت ول عیارین لازدين اسكال عيارة ميسي با مركاسي قول عجيبو أمبلي في باليساقو داليي ولي بحتى تاريخ لا ليغا نواكوسو قولو استي كوب كلا دوا مركا نوحو قاديا ليغوان كا فرانسيس كا كلا نبا بيكور نكا يساقو هادا دا يوميد وجدا شان كوبو ليغوان ابو ساقو استا سادح كوبو كوب دا فرانسا كوب دا ليغو كلا وحو كا استا لبا مركاسيا تروفي دا جامبيونيس سادح بو كا استا كوب كا دوني دا هل بو كا استا نيشن ليغنا يساقونا waka koob uu ka heysta 22 sano bal jira waxa soo kooban ku tirinayo messi taariikh kale buu isagu dhigay habeenkii xaalato leh taabu isaguna sameeyo wadaradaas buu isagu dhigay neymar messi yuliba kilian oo u dabaaldegay koobkii beerleyda ee xaalato la arkay samarka neymar ayaa assist caalami ah messi siiyay sare waa loo qaaday xusuustii barcelona balse waaqaca beerleyda baa leeyahay habeenkii xaalato leh bayern madama ay ku guuleysatay koobkaasi horyaalka wadanka Jarmalka ninka kuman waa laga yaabay sanad kasta isagu wuxuu qaadaya sanad kasta inta professional uu noqdo laacib caalami isagu noqday wuxuu ku guuleysanayaa horyaal horyaal buu ku guuleysanayaa fiir ninkan marka aad aragto 2012-13 kii Ligon buu isagu qaaday 14 kii PSG uu joogi jiray 16 kii Serie A buu markay Juventus la qaaday 16 kii Serie A buu la qaaday wuxuu inta ka dambe 16 kii kasoo bilaabay 2018-19 kulli wuxuu la qaadaya nadiyo kubada cagta ee Bavaria marka maxaa laga qaadi karaa marka waa shaqaysteen koobkoodu iska qaata markii 19-aad meelaha waxa waaye isaga baashaala tala kala malaho habeenkii xalay toddobaadna barbarihii ee gashay waxa la yiri nadiyo kubada cagta ee Chelsea iyo waliba Arsenal 62 iyo 60 bay kala leeyeen iyaguna 18 bay yeelnay Arsenal iyo marka Tottenham laba dhibba u dhaxeynaysa waana isku marka kulamo Chelsea laba kulan baa u baaqiya taas ay tahay farqi goosi dareysay karta marka chance bay ugu marka weystanayno waan arki doonaa marka walay waa la gacan galaya sida kalmadu macna u leedahay markaasi waan arki doonaa hadaba sheekooyinka kale markaasi ka dhaca caalamka kubada cagta yaan marka gali doonaayo ninkii Mbappe xaalad uu su'aal baa la weydiyay su'aal baa la weydiyay Ali Rinio maxaa ka leedahay xaalkaaga waa sidee warniyo aniga wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay koobka inaan ku guuleysto kanal blast buu la hadlay miya la dhigi kariya koobkaagi ugu dambeeyay ayaa markaa PSG la qaaday waar wuxuu yiri horta anagu inaan koob ku guuleysan wax muhiim buu yiri laga yaabo inaan si joogo buu yiri waddan wax koob aan markaasi iman ha aniga koob ma qaanay macnaa koobkan laga yaabo inuu isagu u arkayo wuxuu yiri anagu inaan si joogno wadhici kareysa idinka dad u arkayse ki ugu dambeeyay anagoo joogna koob kale inaan qaadina wax dhici karey buu yiri kaliya Brazil baa ku raaxaysanaya mana doonayo markale inaan ka hadlo buu leeyahay anigu waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto ninka qoyskiisu waxay joogan wadankaasi qadar baa leeyahay umuriisu waa la xalin doonaa sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan Sheikh Nasir Al Khalifi ayaa habeenkii xalay tala xitaa ka hadlay kooxdiisa inay ku guuleystay horyaalka beeralayda Onze Mondial buu isagu la hadlay samarkan wuxuu yiri waa taariikh weyn oo kooxda Paris ay gaartay waliba kubada Faransiiska kadib markii koobkii 19-aad markaasi aan ku guuleysanay runtii farxad bay ii tahay buu yiri 19 sano baa markaasi laga joogaa tani waxaan dhigi karnaa shaqo qurux badan oo aan qabanay buu leeyahay wuxuu yiri waan ku faanayaa tan iyo 2019-kii shaqada qurux badan ee mustawada sareeya ee markaan soo bandhignay waan u hambalyeynaa dhammaan shaqaalaha waliba tiimka kale ee marka kooxdu waxaan rajaynayaa xilareedka soo aadan iyo shaqo kale iyo koobab kale inaan ku guuleysano DNA-ga Caliire DNA-ga Paris wuxuu yiri waa koobab buu leeyahay qayb ka mid ah nolosha koobkii 19-aad baa rajaynayaa waan DNA-ga inaan guuleysano macnaha beerleyda DNA-goodu waxa waa koobka League One ka baa leeyahay marka ninkii Leonardo xalayto Madrid waa ku maadeysanaya hadii uu yiri tii uu ku dhigay waa la yaabay Madrid iyada meel fadhi laga waayay dadka kale xaal laga waayay kuwan PSG baa leeyahay ani Madrid waa idin sheegay idinku waxa uga fakateen
mid kasta hal bilyan baad ka dhigteen waxa halkaaba marka wado uga fakateen mooyane PSG waa aragteen hal Verratti bay doonteen Barcelona maxaa u geeyay Melbourne ma marano ha bannaanka iska mar waa diideen Verratti ma Verratti baa rabtaan baa liir ha markaas waa la bursana hadii liiri Neymar laga soo qaado Messi laga soo qaado Xavi Simeones Qais Antelrus waxa la dhaafay mala kulli markaasiyo hadaba inkastoo mid kale mid kasto dhamaanta uu leeyahay maxaa iga soo wada Barcelona mid kasto iyaga kamida waa ka shalaynaya marka iyaga hadda inay argutaan bay dunida Kylian Mbappe bay ku qancinayaan baa leeyahay miisaanka marka la xagoodo loo batay baa leeyahay xaaladda la soo maqlin lahaa inaan si joogno waa dhici karta oo waliba taa waxba lagu guuleysan buu isagu lahaa hadaba Leonard buu wax laga weydiiyay wuxuu yiri ma taqaana mar walba oo wax laga weydiiyo markaas Mbappe waxay lahaayeen warbaahin dalka Spain de Madrid ba qaadatay ha saddex sano saas bay lahaayeen buu yiri ha haddana waa u jeedaan buu yiri marka de war hal weydiiyay wiir inta ku dambeeya marka waa ku maadeysanaya ninkii ahaa haade wuxuu yiri maxaa dadkii idin daba dhigay Madrid farabadnidiina buu leey meel baa la idin saaray markaas Real Madrid marka waa ka hadaba nadii kubadda cagta markaas Arsenal ayaa shalay toole ku maadeysatay nadii kubadda cagta Manchester United kadib markii ay ku farayaystay ku farayareysteen meel la saaray dhagaha laga garacay afurka waxa la yiri ku afur oo ku damaashada hadiyad cajiib ah la siiyay marka reer Arsenal shalay toole waxa ciyaarta daawanayay rag aad u faraqaninsanayay oo Man United markay maqlaan inay garacmay wax kale aan daneen jirin Thierry Henry Dennis Bergkamp iyo rag kale oo kooxda kubadda cagta Arsenal u soo ciyaari jiray ayaa daawanayay baa leeyay ee isla markaana kor kale socday waliba xitaa barta rasmiga kooxda Gunners Arsenal waxa la soo bandhigay ama sawiray uu kula jiray Smith Rowe iyo waliba Nicky Thierry Henry iyo waliba ninka Dennis Bergkamp oo wada taagan Hollandeski walaalow ma faras ma soo raacday mise ma ku soo qaaday ninka diyaaradda Fobia buu ka qabaa leeyay ha ninka diyaarad maba ka koray hadii wad meel dheer laaday shaqadiisa ma ninka isagu ninka culaniga diyaarad phobia diyaarad buu isagu qabaayo aad buu markaas isagu xas ma uusan jecleysan hadaba ninka caanka ah ee marka Bruno Fernandes dhagaha marka shalay toola laga garaacay markaana ninka rigoro buu marka isagu ka dafay Ronaldo ishi baa odag waa u jeedaa saas baa loo fiiray waxa la yiri baa iska keentid oranne oday baan ahay baasha ma maqaarka ma igu ixtiraamti baa la yiri maana tuuri ana tuuri suu lahaa waa tuuri waana cunay birtu ku dhuftay oo soo lugta qalloocinay aakhirkii birtu ku dhuftay Bruno waa laab cajiib laakiin waqtiga iyo Man United baa waalay hadaba nadii kubadda cagta United taageerayaashu deegaan digaha bay ka dhigayaan isla markaana waxa la yiri adigu de qayb kamida burburka kooxdu Bruno de waxa la yiri adigu maba taqaanid kubadda marka Brazil sida loo sameeyo ama xitaa qaabka marka wax loo shudo waa maadsantahay Paris Morgan oo jiray wuxuu yiri horto maadsantahay Bruno baa la yiri laakiin Ronaldo joogiya ku yiri walaal adiga waxa la tuuraya gool kulaad mid kale wuxuu yiri oo Bruno waxa hayso dhan baalami ay ahaayeen baa la yiri adigu maalaha uu kalmaan noo soo waday marka xalay tolo weer bay ku qaaday Real Manchester wuxuu yiraahdeen waxba nooma soo waday walaal uu dhaaf nadii kubadda cagta Man City taariikh weyn bay dhigaysaa 15 kulan ka waran oo consecutive baa la iska badinaya marka leego hal koox baa la garaacay hal koox marka leego Watford Chelsea kulankii 15aad bay qabsadeen dhagaa bay ka garaaceen waa kuwa iska xoogeyn xoog maxaa ka qaadi kareysa Pep Guardiola kale xalay tolo wuxuu isagu sheegay in si wanaagsan marka ay u ciyaarin oo waliba sidii waalid ahayd oo baahladii oo kale marka Brazil u sameen jiray uma sameeyin buu leeyahay laakiin si wanaagsan baan ugu ciyaaray marka u bilaawnay ciyaarta qaybtii hore laakiin qaybtii dambe wuxuu yiri si wanaagsan uma difaacno ma ahayn buu yiri kuwa firfircoon oo baahlo kale u dagaalamay laabintu hormar bay sameeyeen markana waa waajib inay dagaalamaan Jesus oo kale cajiib u ahaa golasha kaliya ma habuu laakiin bandhigiisa kale cajiib u ahaa marka wuxuu leeyahay anagu waa inaan shaqeynaa isla markaana Jude aan bixinaa wiilashiisa buu isagu la hadlayaayo ninkii markaasi Mauricio Pochettino miyuu ka tagi doonaa nadii kubadda cagta PSG xalay tolo waxa wax laga weydiinay kacanka Leonardo muxuu yiri ma taqaanaa waan anagu wuxuu yiri sanad kasta dhamaadkiisu waan wada hadalnaa oo waan la shirnaa marka leego macallimiintii waliba xitaa muraa kale sanaba heshiis baa ka dhiman buu yiri marka waa iska dabiici in lala hadlo marka wuxuu leeyahay walaal uu na dhaaf majawaab aan nagu lugoysay marka waan arki doonaa Neymar ayaa isagu ku maadeystay taageerayaasha marka beelaleeda PSG oo iyagu mar walba ku foorinayo waa la hadlay laakiin warnii wuxuu yiri aniga beer beesa meesha iga baxda ha beer oo beesa idinka beer beesa meedin baxda Neymar oo qasabay abis baa u duceeyay
بير بس أو بحده ماجس هذا أنزل مونديال بله لي وروح يركو يقول فورين يجا إسك دالي دون أنا جسد حسن يشيس هالك يجا دموان سيجوا جبور ها بيرت أنا جانا وقرانينه إبر كديجن ما ببحاي بولي هايو وان سيجوا دون أنا سد حكله ها أنا ما له كلام مسعود بولي ما كفر حسن هالك نقدا يقولي وح كلام مركز شهري بتي إسك شيء بولي حلالات قوات كا وأنا دايرة بويري وعند رجينا يا كوب كلينا كلو قولي استو بي إس جي إسلام مركانا ميزوس كي سان رواينا نكبعو ساس مدش وكا نينكي أريك تنهاقا معانيكا كوحدو كوبادا عاكتا منجاسو ناتي مركا لكو عليي إياد إنو قوحا ما سدي سيهاي إن ناديو كوبادا عاكتا يوناتي كولا مدد وقوه ريا ويسو كرسي كاتكو فريستو ولي بحيتا وحو رجينا يا إساقو إن مركا توبركا وكو أتكي وحا ليري نيكن نيكا وقوه ريا توبركا تغوي نيك وقدم بيت وبرك صباح نين يلا يا من أدو قاعدة تقوى بالليري هبينك على تورب ليفاندوسكي وحكاه لي كحدة كبدة عقتا باير مينيخ وعو شاقين يسن سهلاني وضح هذا الكا إسلام مركان وحيري سنة كي وقود بيبان كجرنا وانا ركي دورنا واحد على كي وحو سهل مجران بويري عدو وقود كان يسوحيليين واسكا بحكرتا دي هذا مركز انكو ساربنا نويري سيتي اوكي ابتو نينكا دقا مركا مدريج وروحي الى ريال مدريد كان اذيك سنة كسمحا كشبتان ما ku shubtaan baaleer sanad kasta waa kasi yaraanaya le waa ka sii qurux badnaanaya maxay sayeeshaan baaleer markaa waa warka sirtaas in la daba galo waa baalay ninkii ka gondogay wuxuu leeyahay ninka meester waa ajeeb u yiri kooda kubada cagta madrid wiilka wiil ajeeb haysta waa ka yaabanta madrid iyo waliba markaa city u celiyeen kuwan kan maxaad ku sameysaan baaleeyin hadaba nadii kubada cagta ay markaas iyadu man city ayaa doonay sanadkan ay ku guuleysto koobka uefa champions league لكن waxa ka baqay Real Madrid waxay leeyeen marka kuwan jelis soo dhaafay oo PSG soo lagday kuma wada hayaan bal markii hore waxa loo arkay marka in 800kiiba City ay talaaki marka 50-50 lay wax damaanad uu ma jiraan City markan waan arki doonaa waliba xitaa juhdi adag bay bixin doonta Manchester United waxa leeyahay waxay doonaysaa in Declan Rice ay qaataan laakiin Pep Guardiola ayaa diyaar u ah in ninkan safkiisa isagu geeyo wararkii ugu dambeeyay waxa tilmaamayaan sheekadu ma saalnaan doonto balay warnika waa laga yaaban yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ka tirsan ee la yiraahdo Odiga ma jiro Premier League laacib marka ka jaanis abuuris badan tan iyo November marka la kasoo bilow November ilaa maantada ninka jaanis abuuris badan ma jiro balay hay xidiga ajeebka ee Odiga asagu waa shaqaysanaya markaasi unbelievable ayaa lagu tilmaamaya hadaba nadiyo kubadda cagta Liverpool caawa way ciyaari doonta kulamo kale way jiri doonaa waan soo koobi doonaa Liverpool Merseyside marka la ciyaareeso waa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn baa leeyahay isla markaana cajiib ka waa galab galab Everton laakiin Liverpool markay aragto wax kale bay noqotaa kan ka jibi kan dhaawac kan wareeri Liverpool waa sababta loogu baqay baa leeyahay fiire waxaan ognahay 25 kun dhamaan tartamada ee mar qoraba iyagu markaasi ay guul dareysteen laakiin kooxdan marka aragtay rekordka cabsi gelinaya waa kan waxay guuleysteen kaliya 2 kulan 7 kulan oo ka mid ah kulamada ay ciyaaraan maalinta Axadba leey 7 kulan ee ugu dambeeyay maalinta Axad ayay u ciyaaraan 2 bay ka guuleysteen 3 barbar iyo markaas 2 kale oo la garacay marka waxa leeyahay rekordkan ayaa ah midka lagu baqayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaan arkay doona Salah oo kale isagu wuxuu leeyahay 30 koob si dhaafay marka leego waxay ka dhigantaa markaas xilareedka oo farqi golashu dhalay kan farqi kaliya 1 gool inuu u dhaxeeyo Salah marka leego wuxuu doonayaa rekordkii Michael Owen iyo Liverpool ninkii keenay Dalglish isagu inuu dhaafo Everton way dhibaatoonaysaa Frank Lampard guul darro kale haday ku dhacdo waxay noqon doontaa mid aan qurux badnayn isla markaana kiisa 19aad kulankii 19aad in la garacay 38 kulan ay noqon doontaa xaalguna markaas ma ku qurux badnaanayo 8 kulan oo markaas banaanka ay noqon doonsa markii ugu horeysay ee guul dareysay kooxdan Toffees tan iyo 1948 marka xaalku kuma qurux badno kulamada xiisaha badan baa la ciyaari doonaa kulamada halkee marka saacadaha soo gali doonaan Brighton iyo waliba marka Southampton 4 galabnimo nadii kubada cagta Liverpool iyo waliba Everton ciyaartoodu waxay soo gali doontaa marka 12ka ama 6da iyo qadar 7 daqiiqo Barcelona ayaa jiri doonta oo 10ka soo gali doonta feekan ciyaarta waa Barca kulankii u baaqigaa baa la ciyaari doonaa markaas ma sahlno waa Ansu Fati kulanka ma soo noqonay kale ayaa rajeynaya wararkii kale ka oo Yurof sheekooyin kale falanqaynta baa markaa kaga bogan doonta Lazio Milan way jiri doonaa guddoomiye maxaa soo noqonay salaam